maamulka gobolka baran ka degmada waayeel waxgarad iyo xuqaasha gobolkaasi baran ayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aad uga mahadceliyay magacaabista wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Soomaaliland Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Gaashaadhiga Maxamed Caynab oo dhawaan madaxweynuhu magacaabay munaasabad kooban oo madaxweynaha loogaga mahadcelinayay labadan mas'uul oo lagu qabtay magaalada baran ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka baran maxamuud xaamud cumar maayarka degmada baran cabdulle maxamuud faatax maayar ku-xigeenka taliyaha ciidanka qaranka ee guutada 18aad waayeel waxgarad cuqaal ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada baran cabdulle maxamuud faatax qaar ka mid ah cuqaasha iyo waayeelka deegaankaasi baran ayaa aad u hambalyeeyay labadan mas'uul iyagoo aadna ugaga mahadnaqay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi waxaanu isugu nimi halkan saaka inaanu hambalyeyno wasiirka cusub ee horumarinta reer miyiga loo magacaabay iyo agaasimaha guud ee Gaashaandhiga labadaba oo ay kasoo jeedaan deegaanka kasoo jeedaan aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaa uguna soo dhoweynaynaa waxaanu leenahay ilaahay xilkaydi ku asturo haana idin la garab galo madaxweynahana waanu ugu mahadcelinaynaa xilka uu magacaabay mas-uuliyiintaas madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee Gaasha loogu hambalyeynayo laguna soo dhoweynayo waxaan leenahay soo dhowaada aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha hadduu noo magacaabay wasiirka iyo agaasimaha madaxweyne waxaa weeye labada aad noo magacowday oo gobolkan u magacowday oo xilka u dhiibtay anagu kalsooni baan ku qabnaa aan ku qabnay laakiin waa nagu yaryihiin kordhi bannaan kasta ha fadhiyeen bannaan fadhiga noo badi mar haddii aanay meel weyn ahayn noo badiyo bal dhowr kale ku dar marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii muddooyinkii u dambeeyay magacaabay xilal kala dambeeyey oo u dambeeyey wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Gaashaandhigga Maxamed Caynab madaxweyne waxa kaga mahadcelinaynaa xilalka aad u magacowday dadka deegaanadan kasoo jeeda oo deegaan doorashadooda ay tahay gobolka baran aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna hambalyeynaynaa aad baan kaga mahadcelinaynaa runtii labada shaqsi oo aa magacowdayba waa laba shaqsi aanu garanayno deegaanka awalba u shaqeynayay si mutadawacnimaa u shaqeynayay wax badanna uga qabtay Axmed Aadan Gureyna waa nin taariikh kule dadkiisana kalsooni badan ka haysta wax badan aan rajeynayno maanta hadduu xil u qabtay inuu kusoo kordhin doono maxamedna sidoo kale baan rajeynaynaa haddii aanu nahay gobolka baran odayaashiisii waxgaradkiisii ilaa heer degmo heer gobol intiiba saaka waxaan halkan u fadhinaa maanta soo dhoweynta wasiirka wasiir Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee Gaashaandhigga Maxamed Caayirab waxaan leenahay soo dhowaada gobolkiini ku soo dhowaada degmadiini ku soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada qalbi fiican ku soo dhowaada oo furan hambalyo baanu idin leenahay hambalyo hambalyo kale waxay tahay mudane madaxweyne waa kaaga mahadcelinaynaa magacowga noo magacowday wasiirka iyo agaasimaha wasiirka iyo agaasimaha wadadu waa naqaanaa waa u galmaan waa la siiyana waa loo gartay annana waa kusoo dhoweynana aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhoweynana waxaan leeyahay wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Gaashaandhigga Maxamed Caynab Cabdi waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay maxad oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala bay u sugan tahay waa tan labaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu mahadcelinaynaa xilalka uu igmaday labada mas'uul runtii aanu garanayno oo deegaankana waxa weeye wax badan ka qabtay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka guutada 118aad maxamed cali nugaal iyo bare saabka gobolka baran maxamuud xaamud cumar aad iyo aad xuqaasha kasoo qayb gashay dhalinyarada iyo waxgaradka loogu taaneedeynayo looguna hambalyeynayo xilalka cusub oo loo magacaabay wasiirka reer miyiga
أحمد آدم قري هي أقاسمة قاشان رجع وأنا قاعد نسكت شغلنا هاي محمد عينب عبدي آدم أنا أقول ما هنقينا سودو أنت يا قبنا قابض يا ذي حفلة دانا الدعوان عن مقامنا باسكاله وقاشا دوجا سوقي بقشنا وانو هم بليينا إن لأن هي رضا وحجرتك قبل يدق مبا آدم أنا قاعد هم بليينا إن يجنا وحنلنا هاي هلك الله مقابي لا يقاس تروح رهانتي وحنادي آد ومهد علينا يا رب سبحانه وتعالى وحنقلو مهدو سو تشيدنا يا مدحوينها جمهوريد سومالان وحقلو يغان عن مهدو سو تشيدنا يا عقاش ننقربوتك يا قورتيدا كالدوان يا حفلتان بلان يا بغران كسو قيب كشي وحنلاقي هاي صور يتصالة يترجمات وحايدين كفلان وايا الكاكسو قيب كالي حفلتان مارت اللغو سو دوين يا لبدا مسؤول سيداسون بين الدقان كودي كيهين رونهانتي قف والبا كالنتو بلشيدة كغجرو وحب بوحيا انتو تماعدة دقان كان لغسو دويني وقوبل كي براميد ودقمدي سي براميد ان رونهانتي وحن مر لباد آدو قفر حسانة هاي ميشي يقوه ريي لغسو دويني انا تهي بران رونهانتي يغان وحن كفلينا شوف دقو قبادان انا قوبل كي براميد دقان كوكو باهن يهي حقبات بانا لغا رابا برشدونا كاربتا آذي آد وحانوغ ماهدين ايا برشدة عريتنا كسوق يبقى شي رونهانتين ان شاء الله تعالى عريتنا محسوق من قابي ومهدنا قد اسكله ومايرك الدقمدة اي مايرك حيقينك اي مايرك تير بهد الدقمدة وعبد الرزاق حاج احمد واربعين تقارن كسوماليلان مقال لذا عيري قابو